gabar askari ay iga hor imaatay, shaatiga kor u qaaday, dhaaday waan qaaday, waa dhaafay. Askari labaad ay imaaday, waa qaaday, waa dhaafay. Kii saddexaad markii ila soo istaagay, qori uu qaatay fanaanada kor u qaad, kor u qaad, iyo hadalkaan dhammaysanin qaraxayaa dhacay. Shacabka Muqdisho maanta waxay u ahayd maalin kale oo murugo leh. Waxay marti geliyeen musiibada qaraxyo isxigxigay oo ka dhacay wasaaradda waxbarashada oo ku taalla halka loo yaqaano agagaarka isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaa qaraxyadaasi dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo la dhigay isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho. Dadka dhaawacyada iyo dhimashadu ay ka soo gaareen qaraxyadaasi ayaa loo gudbiyey isbitaalada kale ah Digfeer iyo isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo haddana lama qiyaasi karo dhaawacyada, tiradooda iyo dhimashada tirada rasmiga ah ee qaraxyadaasi ka dhashay. Ehelada dadka ay waxyeelada kala duwan ka soo gaareen qaraxyadaasi ayaa buux dhaafiyey isbitaalada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyaga oo baaraya xogta ku saabsan dadkooda dhaawacyada soo gaaray. Dadka eheladooda ay wax soo gaareen qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey sida maanta ay wax u dhaceen iyo dhaawacyada kala duwan oo soo gaaray dadkooda. Alxamdulilah, ilaaha mahadda leh. Anoo gurigayga iska joogo, gabadhaan maalmahan dhan ay macnaha gabadhaan ay isbitaal Banaadir kula jirto, macnaha Banaadira geysay dhiig la-aana haysa, Banaadira dhiig lagula shubay, Banaadirkii maantay soo fasaxeen, fasaxaadii iyo dhaawacyaa kulmay, qarxi dhacay iyo fasaxaadaa kulmay. Anoo gurigayga iska joogo, warmooga isbitaalkaana isoo wacay, wuxuu yidhi gabadhaas ma taqaanaa? Haa, walaashay maxaa ku dhacay? Dhaawaca waa isbitaalkaasay taallaay ima way dhaheen. Mar alaala markaan imaadayne, gabadha hashaan gabadhaan ku arkay, gabadha kaloo maqan aawayaan dhahan, waxay dhaheen Digfeeraan u gudbina, Digfeer ay jirtaa. Ilaa hadda xataana lama tusin Digfeerna, micnaasna buuqiisaa badan maano. Hadda wiilashii aan u diray jawaab inay iga keenaana sugaa, laakiin dhaawaceeda waa culus yahay, inta wax waa looga qaban waayo. Kilida xataa dhaawac xoog laha ka soo gaaray, mindhicirteeda waa la arkayaa la yiri, sidiiyaa lagu wareejiyey. Inta markaan imid oon gabadhii arkay, waa la ii caawiyey, waa la daaweeyey, waa la wixii kulay dhibaatadaanay qabtaan noocaas ayeed. Alxamdu alshukru, ilaahayaa lagu mahadinaa. Wuxuu gabadha kulay hadda gacantaas way jabantahay, way dhaawacantahay, firir badanna wuu ku jiraa. Gacanta inay jabantahay aan u malaynaa, gabadhaana lugteeda waa ujeedaawo. Macnaha weli raajo lama saarin, laakiin waa la caabiyey meeshii oo qarax galay, waa la dhaawacay, waa la wixiyey, waa la nadaamiyey. Bis gabadhaan hal sano jir waay, tan kale dhaawacay 8 jir waay, 8 jir waay, weli faramaba ku haynaba, mana la tusinin. Saacan xataa inay dhimatay oo meedadka lagu daray warma ka hayno. Mid ka mid ah dadkii bukaanada ahaa ee la dhigay isbitaalada magaalada Muqdisho oo si gaar ah Shabeelle ula hadlay ayaa ka warbixiyey dhaawaca soo gaaray iyo xilliga dhaawacaasi uu soo gaarayay, goobta uu ku sugnaa, iyo sida ay wax uga dhaceen. Meesha waxaan goob joog kaga noqday iyo qaraxi koowaad markii dhacay, waxaan ka soo socday Saybiyaan isku meesha jigboyntiga yaalo oo Bakhaari in looga kala leexdo ayaa soo marayay. Ilaahay amarkii isqaraxa koowaad markii dhacay meesha joogay, marka waa soo socday, waxaan isdhahay fikradeydii ayay ugu soo dhacday. Waxaan isdhahaynayo intii meesha askari balaayo habalda isku bilaabeen, waddadan qaraxa waa dhacay, orodku mood waddo kalena hadda luqluq amaray, waxaas ma ku fikirin. Ilaahay amarkii soo qadartay qorneed, waxaan joogaynayo waddadan markii lasoo dhaafo isgoyska oo Zooba markaa soo dhaaftid waddo yaro onaytii masaajidka afar manaadlaha ka soo baxdo oo Madiin u degto. Madiin u degto ma jirtaa? Markii meeshaas ayaan soo marayay, ilaahay amarkiis anoo waddada marayo, gabar askari ay iga hor imaatay, shaatiga kor u qaaday, dhaaday waan qaaday, waa dhaafay. Askari labaad ay imaaday, waa qaaday, waa dhaafay. Kii saddexaad markii ila soo istaagay, qori uu qaatay fanaanada kor u qaad, kor u qaad, iyo hadalkaan dhammaysanin qaraxayaa dhacay. May dee horta saaxo, waxa markii dhacayna horta anii kama warheynin. Ilaahay amarkiis anii dee saa u taagnaayey, askari qori ugu hayay istaagti ugu hayay, hadalladiina isku kii dambeyn tale maxaa iga rabtaa igu dambeysani ani aan dhahayo. Waxaan meesha kusoo arkay maamo lugta ka go'an iyo oday madaxniyo horta halkan geeskan farir ka galay oo ku taagan oo demada mari wax lagu soo duuduubayo. Ilaa markaas markaa meesha soo dhaafay, waxaan soo arkay ishiida kusoo dhuftay 3 qof meeda iyo waraadii 17 qof ani aan ku qiyaasi oo dhaawaca ayaa ishiida kusoo dhuftay intaan laamiga sii goynaayay. Dhinaca kale, Daahir Siid Axmed oo ka mid ah maamulka isbitaalka Alcaasima ayaa ka warbixiyey tirada dhaawacyadii soo gaaray isbitaalkan maanta. Maanta waxaanu soo gaaray dhaawacyo kala duwan. Musiibada dhacday maanta
waxaanaga soo gaaray dhaawacyo kala duwan oo kala muxuu ahay kala duwad u kala dhib badan waxaan qaabilnay 10 bukaan oo emergency ah oo ay noo keenay ambalaasida kala duwan walaahi dadka waxa ku jiray ilmo aad u yar yar oo qaar ay bilay yihiin qaar ay sanad yihiin qaar caloosh ka soo jeedo qaar lugta ka jaban tahay sidoo kale waxa aad noogu dareed maamo waayeel ah oo aad duq u ah oo afka iyo dhuunta iyo wax dhama ay go'an yihiin oo aan wax badan ka qabo weynay waan isugu gudbinay digfeer ugu gudbinay dadka kale waa dad xoogo jab iyo muxuu ahaay u badan isbitaalka caasimada ayaa ka mid noqday isbitaalada la gaarsiiyay dhaawacyada ku soo dhaawacmay qaraxyadii isxigxigay ee maanta lala beegsaday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya sidoo kale waxaa ka mid ahaa dadkii halkan la soo gaarsiiyay meedkooda Allah u naxariistay Maxamed Ciise Koona oo ka mid ahaa wariyasha Soomaaliyeed ee ka howlgalayay caasimada Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV magaalada Muqdisho ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed